golaha kabinetka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo yeeshay kalfadhigii toddobaad ee golaha kabinetka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya isla markaana uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mudane cabdi maxamuud cumar kana soo qayb galeen xubnaha kabinetka ayaa waxaa kulankani kabinetka laga hadlayay kamidhadhalinta qorshaha horumarineed ee sanadkan isla markaana xubnahani golaha kabinetka ku eegayeen arrimaha u baahan in wax laga qabto oo xal looga gaadho si loo dardargeliyo qorshayaasha horumarineed ee u yaalla xukuumadda waxayna xubnahani golaha kabinetku kadib markii ay dhageysteen ajendayaasha shirkan ay falanqeyn kadib halkaasi ku ansixiyeen ajendayaashii horyaalay.